bismillaahi raxmaan iraxiim maanta war aan wado oo aan soo xigtay oo halistiisa leh oo xaqiiqa boqol kiiba boqol haddee aan xataa biyo kamadhibcaan aan ku dhihi jira wey aan kuu wadaa war waxaan kaa codsanayaa adoon warkaa dhammaysta lykta iska sii saar soo garabka xil guntada mahid haddaad isiin weyda laykta oo aad meel walbaba gelin weydid kaa xanaaqay ku dhufa lygta maanta waad ogtihin xalay qaramada midoobay ayaa waxay soo saartay warqad inay somalilan ka baxayso dhulbahante dhulkiisa uu deggan yahay ama gooja cadda meesha la ysku hayo qaramada midoobey warqad ayay waxay u dirtay dhulbahante warqadna waxay u dirtay muuse biixi dhulbahante waxaa lagu yidri markii somaliland baxdo ilaa iyo amar dambe bartiinna ma dhaafi kartiin ciidamaa laydiin soo diraya unt natina ka socda minabaara la ydiin samaynayaa dhulka waa la sufaynayaa wax walbaa lanka bixinaya muuse biaa bartay cdankaagu tagaa dhulbaantaduagu annaudilaarintaan marka qofka ka shaqeeyaan idiin sheegayaa maanta waxaan idiin leey waraan idiin hayaan idiin sheegaya waxaa jira nin jarmalah oo magaalada aan deganahay degan oo ayaantaanodhan isku soo suguray laasacaano oo la yidhaa marcos oo af somaalia aniga saugu hadlag hada oo roferamadsmlaamac adhigargeys dhigi jira wlbamsomalila a argeysjaamacada kadhigi jiray onlineana waxbuu ku beri jiray dadka aggana wuu tegi jiraysanadlaru aadi jira maro hohana araisku magaala degena maro ay dhulbaanta u yeerteen adda waanin rofer riserj magaaladan degenaha jaamacad libzig la yiraahdo

adduunyuu raadiyaa markos wuxuu fariistay laasacaanood imeilu saas u qofayda waana nin aqoonlao barfesororiseerjlbaqaabilsan geeska afrika qaabilsa iuu riseerj ka sameeyo waa raggii loo dirsaday soo sahmiya waxbeeageeydmaadmldg aabtsaaibrmarallmarmaaangu i yimaadiga bilaabaa marcos laascaanood faraystay emailu qoraya qaramada midoobe bliis dhulbaante ali de ardyin children eardin womanefery personhalkan wax ku nool ma leh waa la qaxay dadkii waa isku dhammaadeen xoole ma jiraan cunto ma jiraan labadi saacba laba emailu diraa <laughs> qaramada midoe yaabtaylabada dhagood furaysatay dhulbaanta goormay ingiriiska saan u bartay <laughs>

waa asaga ninka ka badiya maanta marka markos ilahay iidankiis markuusoo noqdo isla soo sawiri doonaa waana idiin soo gelin doonaa waddankan deganahay haddii aan soo qaato sawir uu asagu leeyaus raalli ka ahan wuu igu dacwiyn karaa saasaaba u qoranba wadanka maxkamaduu ila fuuli karaa markuu raalli ka noqdo oo sawirka weydiiyo oon iraahdani sawir ma kula geli karaa haa meeshasma dhigi karaa aaladeyda haa markaasaan isticmaali karaa sawirkiisa int ka horaysa nimankaa jarmalka waxaa u qoran wax la yiaad datan shutgiset wa sharci micnaha of qof usa ku xadgudbi karin qofna qof usamasoo caayi karin qofna qofusa waxsa soo qaadan karin ilaa uu weydiiya maahanednshtac dastuurkayaku soo saarteen odastuurkoodi ku qoran oo maataqofna uusa ku xadgudbi karin

a religin is fr marka qof walbaba diintu rabuu qaadan karaa ok marka nimankan waaaymarkii dadkii isku buuqeeno social mediya ku dhibtoodeen oo meel walbaba la isku qabsaday waxay sameeyeen oo baarlamaankooda ansixiyeenqof qofwuaaadan aamaalhgwi soo ldnkswaahoohana marcos aal la yiraahdaa hoohaana balaayo cunaa ah af soomaaliga kaa badyay suu ugu hadlaaya isleedama soomaaliya intu kuu yimaado kuuleeyah niyo awiyo maataa masadaarood wax kale ku dhihi maayo walla alcadin ninkaas bahalkaa laasacaanood fariista isagoo hadlaaya youtubeka haafan i kaga soo gelin doonaa inta soo jaro isagoo hadlaaya youtubka facebook yadu ka buuxaa soomaliya iyadoo waraysanaysa maarkhoosaa nimankii dhulka u jiray somalilanna qarimadumudo labadii saac email uu qoraya dhegdhegdhdh dhulbaantana lacaga u qoran isagana lacagaa xukunta kala qaada emailkan kala kiciya aadaan idiin salaamaya